ṣẹlẹ̀ tọ̀lọ̀ wa kí Facebook article la sojo gi 2006 ki wa ki kasorjo de company bi war waxa la raa qofka inta taariikhdiisa baran wax qabadkiisa anad arag magarata waxay indhuhu arkayaan ayay ku hoggaayaan bay Soomaalidu ku maamahdaa mar horeba daas habta shalay markaan la fadhiyay waxaan ku sheegaysanay ma Djibouti ba taraan laga waxayn doonaya Ethiopia kooraan ku socda xaqiiq bay noqoto lugahayga ku raacay hadduu madaxweynuhu lix barno furay waa dhalinyarta wuxuu furay haddii la prison garafash de l'Afrique la furayna waa dhalinyar waxaa loo furay horumarka iyo waxa loo dadaalayaba waa dhalinyar ana dhalinyartan ka bidaxay waxaan xaggan maanta ka codsanayaa madaxweynaha inaan hadiyad gaara noogu talagalay shaqsi ahaanteeda aan u gudoonsiiyo oo ah la jeunesse reconnaissante. Vous remerciez énormément, Monsieur le Président, pour toutes les issues économiques. Waxaan ballan qaadayaa maanta madaxweynaha garabkiisa aanu garab jooga maanta laga bilaabo maanta xisbigu madaxweynuhu ka tirsanaa inaan ka tirsanahay aana habeenee dharaar aan u joogi doono difaaca siyaasadda madaxweynaha aana garab joogsan doono. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baad u mahadsan tahay Cumarow. Maanta wixii laga bilaabo waa isku xiganahay labadeenna gacmood baa isku xigan. Marka dhalintu inay ilaa ay wax fahmayaan inay ka doodaan anigu waan jeclahay. Dharaarta ay qancaanna inay ma garanaysaayey aan hawl wada galno anigu kandidaabaan rmiy inigayna italaa imika sidii aad arrintaasi iyo waddanka iyo qabyaaladda la dagaalankeeda iyo horumarka uu dagaalankiisa iyo dadka midayntiisa iyo dhalinta doodaha saxa ah in ay dhex socdo hadalku dhex socdo raiisul wasiir wanaagga xariif baad ku tahay waad ka shaqayn doontaa haddii